dimuqraadiyadda la rabo dalkan inaynu ku hoggaaminaana ay nafarayso waa arrin guddiyada u gaara oo iyagu ay dooranayaan. Haddiiba halka aynu ku dabiqi weyno dimuqraadiyaddii guddi yar oo 7 qof meelahaasa u malayn maayo dalka inaynu gaadhsiin karno, markaa taana halkaa ayaan kaga baxayaa. Lagama maarmaan weeye mabaadiida aasaasiga dimuqraadiga in guddiga loo daayo, caqli ku filanna way leeyihiin inay hoggaan doortaan ku habboon hawsha. Qodobka 3-aad waa arrintan qabiilka iyo gobolka, iyo arrintaas waa iska ina daanweyno weyna huranta. Taa mabda'a aan ku darsanaya waxa weeye xaqiiqa weeye, aqalkan sare ee Soomaaliya inay yeelato Soomaaliya beri baa jirta, ay hal aqal lahaan jirtay oo xataa 20 sano la iska dhex fadhiyi jiray ama 30 sano. Aqalkan sare ay Soomaaliya yeelatay wuxuu ka turjumayaa duruufaha kala duwan iyo aragtiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka Soomaaliya. Gobollo inaynu yeelanno waxay ka turjumaysaa inaynu waxna kala leenahay, waxna wada leenahay. Waxaan ayidayaa afkaarta oranaysa xalla tixgeliyo kala qaybsanaanta beelaha iyo deegaanada. Haddii 4 iyo 50 qof aynu ka dhex muuqan weyno, mabda'a ah in la muuqdo maahe waa in macno la yeesho. Danteenu innaga haddaynu Soomaalina waxay nafarisa labadaba in la isku daro. Wax ay Soomaalida inaguna aynu ka wada dhex muuqanno laguna qanacsan yahay tayadii iyo waxqabadkiina aan nusqaaminayn ayaa halkan laynooga fadhiya. U malayn maayo inuu jiro qabiil aan aqoonyahan iyo waxgarad iyo xirfadle laga soo helay inuu jiro, u malayn maayo. Sidaa laajigeed qabiilkii inaga daayay beryahan haddaad maqasho, marmar waxaba laga yaabaa dadku inay sheekeynayaan war maxaa ku hoos jira. Inaynu qabiil nahay way sugnahay, habeenkiina way isu sheegnay, hadhka cadna aynu is ictiraafno si aynu uga gudubno oo malaha maalin aynu u gaadhno meel aan qabiilka loo baahnayn. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.